Assalamu alaikum, kusoo dhawaada gruubyadeena kala duwan ee English and Business Form 4, Math Form 1, Math Form 2, Form 3 iyo Form 4, Physics Form 4 iyo waliba Chemistry and Biology Form 4 iyo Math Primary Xisaab dugsi hoose dhexe sare. Dhammaan casharadan waxaad ku qaadanaysaan hab Telegram ah, waxaadna bixinaysaa hal mar oo diiwaangelin ah, one time payment. Somtage waxay diyaar idinla tahay inay idin faa'iidayso. Halkan ku qaado casharadaada. Waxaa diyaar kuula ah macalimiin aqoon durugsan u leh maadooyinka ay dhigayaan, mar walbana kuula diyaara inay kusoo dhaweeyaan, garabkaagana taagan, mar walbana ardayda Soomaaliyeed hiil iyo hoo u taagan. La xiriir telefoonadaas ama telefoonkaas, wixii faahfaahina mar walba la xiriir telefoonkan. Guulaysta.